عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن ملكستو جوكتان هل كان وكافتنكي سياسة وأن برنامج كان أي سومالي بدن حسيان ملكستو أي جوكان هذا ما برنامج كان قروح بدن أي سومالي بدني أي حسيسه أيها وحا إسكسو دبردا صونا الديارية وعلي حراري بل هذا علي حراري أيين وحنو ويدين دونا بالبرنامج كه وحا وإنه يبل مانتا iyo kaftanka siyaasadda Ali Soodah salaam markuu arkay Ali Khaliif Galaar soo socdo ayuu sir meel sii banayso haye dabeetana shir jiraaydo fara badan ayuu qabanaya haye xaq uu ku miisaya qolo caayaya wax aad soo shida waxa ku abuuray Ali Khaliif ka soo socda oo yala laga dheeray meeshii laga dheeray marka imka hadii aadan position sii sameeyay oo aanu Sinaayo ku maqal oo aanu Muuse Bixi ku maqal oo hadii ay ku Maxamed Xaashi ku maqal inaga nala hadli maayo waxaan u duubayo wuxuu la hadlayaa Sinaayo iyo Maxamed Xaashi arrimaha iyo Ali Khaliif ragaas uu tabinaya haye marka waxa la gashay dhawaan waxa shir qabtay baarlamaanka Soomaaliland oo ka hadlayay in heshiiska Soomaaliland iyo ka dhaxeeya Khaatumo in baarlamaanku ay approve gareeyaan in heshiiskaas ay ogol yihiin haye de heshiis la ogolaada waa wax wanaagsan sax cidii doonaysa heshiis laakiin baarlamaan le war hadaynu la heshiino qolada aynu wada heshiino ka warrama waa wax aad u wanaagsan lama oran karo heshiis ma rabno waaya waxa ku ahaa aan gudoomiye shirka ninka la yiraahdo baashi oo ah ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliland sax gudoomiye wuu maqnaa markaa waa ka maqnaa gudoomiye arrinkii baa la isku raacay mar qura haye wali war arrin wanaagsan waa la proof gareeyay sax hawsha markay dhamaatay Saleebaan koora hadlay shirkan wuxuu ahaa baarlamaanku mid uu soo samaystay ninka la yiraahdo hadii Ilaahay ku roon yahay oo ka dambeeyay baashi oo uu doonay inuu meel marsado Ali Khaliif iyo Khaatumo la heshiiyo ko tan labaad marka baarlamaanku gudoomiyadu dhoofo ay bushiran qabtaa ya eedaas soo jeediyay marka eedda hadaan dib eegno baarlamaanka Soomaaliland de sharci ku shaqeeya constitution baa meesha sharci baa jira marka gudoomiye ku xigeenka uu shirinayo baarlamaanku isugu yeero hadii aanay ahayn sharci isma yimaadeen sax haye marka gudoomiyaha maqan hadii gudoomiye ku xigeenka uu shir qabto waa wax dastuurku ogol yahay sax hadii dastuurku ogol yahay ilaa gudoomiyaha joogay aan shir qaban saas oo socon lahayd haye xamar marka nimka eeganay wasiiradii la approve gareeyay gudoomiyaha muu joogin magaalada ma joogin marka Saleebaan horta markuu warsa waxa wanaagsan inuu sharciga iyo dastuurka Soomaaliland barto qaybo sax haddaad eegatid dastuurka qodobo aad ku dagaalami kartid oo tiraahdo number 40 kuwa lagu dagaalamayo ku jira meel ku qoro 71 isna firqadiisa koowaad waad ku dagaalami kartaa oo labadaas la dagaaltid maalin kasta waxa ka maqlaanaysa oo dhibaato kuwii saamaxayay in la heshiiyo ee wanaag la dhaliyo waxaas oo balbay imku ugu daraado waxaan daawon doonaa Saleebaan oo af qalaadna ku dardaraya waliba oo le Sinaayo la saacado weeyaan madaxweyne meel kasta martay Soomaaliland oo dhan gacanta ku haysa waxa ku dhiman qura in aad dhex gashid buu hadla meesha ku dhiman ma jiraan marka kelmadda intervention ayuu ku sheegay afka Ingiriisiga bal aynu daawano annaga oo ka faa'iideysanayna aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Soomaaliland uu u horseeday madaxweynuhu waxaanu isleenahay madaxweyne hal degmo oo buuhoodla la yiraahdo yaa maanta u baahan in intervention lagu sameeyo intii kale ee Soomaaliland waa midaysanta ridal caadi hayd وقولوا عادية دبيتو نكا حلبانك يقولوا أيا بوه الله قيلسي هي لكن بوه الله فرط وفيقي وفرط وفيقي هل كاسون بايدين دمانه وير يدقال اللي خمس هلا يعيدمو هل كاس ساسي وترجنتين قواس دبيتنا عرك الإسلامي هي مركو هذا القيل كله فتوى وحكليه كلمة intervention أي دبتي استحقلي يحبان وشيء infection ما هم military إن حق الوجو الله وقته شركة وكذا هي مركا هداد ده شركة شرائط بنسيد أو قولوا ذا أنت بنسيد مركا ده بقى عمل الوجو منه سبب واحد صوت شديد له
masiirka dadka uu matalayo xildhibaanka u yahay anigoo lahayn xagga ha raacayo xagga ha raaco ha noqdo mid uu ku eegayo karaamada dadkiisa صح inta aanu shirka jiray qab ha eego karaamada mas'uulka uu la beesha yahay ama la gobolka yahay in aanu is oran bahdal si aad silaayo xogeysho waa dhibaato waxa wanaagsan mabdaad aaminsan tahay adigu inaad maalmo la soo taagan laakiin dadka israa'iil maanta shaarka cali khaliif gasho برين واحد قشطة شعر كبوه هذا ها ودبات ما دربت جلسة هاي madaxweynuhu huna wuxuu ahaa odaygii dib hogaaminayay jabhadii SNM waqtiga badan waxaanu isleenahay madaxweyne hal degmo oo buuhoodla la yiraahdo yaa maanta u baahan in intervention lagu sameeyo intii kale ee Soomaaliland waa midaysanta mana oran karo mana oran doono afkaygana ma aha afana qaarnana ma aha waxaanu isleenahay madaxweyne hal degmo oo buuhoodla la yiraahdo yaa maanta u baahan in intervention lagu sameeyo intii kale ee Soomaaliland waa midaysanta dhammaan waxaan idin leeyahay wixii dhagihiina dadkii iyo maqalkiina indhihiina ay aragtay mana ihi mana qabo waxaanu isleenahay madaxweyne hal degmo oo buuhoodla la yiraahdo yaa maanta u baahan in intervention lagu sameeyo intii kale ee Soomaaliland waa midaysanta awowgay baa xuduudka Soomaaliland sameeyay iyo Soomaaliya u dhaxaysa awowgay kala ka shaqeeyay aad iyo aad baan u mahadinayaa yaa war xumo tashiil bulshada dhexdeeda inoo kala dhexgeli wassalaamu calaykum